Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland ayaa maanta kala diray howlwadeenada iyo gaadiidka kala duwan ee diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Caynabo. Waxana munaasabadii lagu kala diray gaadiidkaasi iyo shaqaalahaasi goobjoogka ah ciidamada booliska kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaha diiwaangelinta ee Gudiga Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland. Ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay Maxamuud Daahir Maxamed iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaalaha Dhexe Cali Maxamed Faarax. Waxana ugu baaqay bulshada ku dhaqan Togdheer iyo sidoo kale degmada Caynabo inay ka qayb qaataan isla markaana gutaan waajibaadkooda qaran ee dastuuriga. Waxaa halka ka ambabaxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo. Waxaan u sheegaynaa bulsho weynta ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo guud ahaanba inay isdiiwaangeliyaan, inay soo dhaweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan u heelanayaasha shaqada diiwaangelinta 2020. Qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaangeliyo si uu u guto xuquuqdiisii muwaadinimo. Waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban 3 degmood, degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool, dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaar garoobaan, inay shaqaalaha ka shaqaynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhaweeyaan, in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto, in nabadgelyada la ilaaliyo, in waa la tartamayaa cid kasta berito waxa la oranayaa meel hebla. Meel hebla sidaasay ahayd, maanta yaan lagaa helin, maanta yaan soo dhaweynta iyo ka qayb qaadashada qorshaha diiwaangelintu yuu kaa lumin. 3 qolo unbaa la diiwaangelinayaa: dadkii qaan gaaray, dadkii aan xilliga aanay u suurtoobin, iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii 2 joor iyo wixii ka badan ku celceliyay. Maanta sidaa uu u sheegay Maxamuud, waxa bilaabantay kulleyto howlgalkii diiwaangelinta. Waxaanu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada, ilaa iminkana wax dhibaato ah oo ammaanka wax u yeela ku ah ma jiro. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgali doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto, inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan ummaddooda oo si fiican u soo dhaweeyaan, inay ku xisaabtamaan amba ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta. Amba sida nidaamka ay u sheegeen mas-uuliyiinta hoggaaminaysa ee ka socda Komishanka Qaranka, hore aad ugu mahadcelinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas-uuliyadda isaga xil saareen iyo hawsha adagay u adkaysanayaan anigoo u mahadcelinaya. Waxaan ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka ee nala hawlgalay hore aad ugu mahadcelinayo waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan shuruucda u taalla ee aynu u sheegnay, inay ilaaliyaan dadkooda isdiiwaangelinayana inay soo dhaweeyaan oo ay gacan qabow tusaan. Baan hawada u marinayaa Khaliil Barraa.